wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay xilliyada iskuulada lagu soo noqon doono gobolka Togdheer sida uu ku soo waramayo wariyaheena Ibrahim Trike. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka soo kabanaysa xanuunka shuban biyood koo dhawaan ka dilacay gobolka, isla markaana galaaftay nolosha dad tiro badan halka uu qaar kalena soo ritay. Waxaanu xanuunkaasi sababay in la fasaxo goobaha ay ku kulmaan bulshadu, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen dugsiyada waxbarashada oo hakad geliyay imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Haddaba guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo istuwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo kulan la qaatay maamulayaasha dugsiyada ayaa si rasmi ah u cayimay waqtiga lagu soo noqonayo dugsiyada, isla markaana ay ardaydu u fadhiisanayso imtixaanaadkii sanad dugsiyeedkan. Waxaana sheegay in dugsiyada waxbarashada dub loo furayo 14 bisha lixaad ee sanadkan in ku guda jirno. Uga sheegayaa go'aanka isla qaateen maamulka gobolka, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada iyo hawlwadeenadii la dagaalamayay dhammaanba shuban biyeedka oo hore loo xanibay imtixaanadii anagoo ka taxadiraynay ama ka duulaynay ururka ama isuimaatika iskuullada dhowrka kuna ee qof ay isugu imanayaan ayaa waxaanu go'aansanay, maadaama uu hoos u dhacay in badanna ay sugayeen maamulayaashii dugsiyada iyo ardayduba oo magaalooyinkii kale imtixaankii badi laga wada qaaday, in aynu maadaama xakamayntiisii ama hoos u dhicii xanuunkaasi uu gaad u yaraaday uu yahay wax andarkaanta looba in aynu qaadi karno imtixaankii. Waxaanu usoo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka imtixaanka loo qaadayo waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowligaaba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu, markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuulada dadka tirada badan hayaa sida Sheikh Ibraahim oo kale, Sheikh Bashiir iyo iskuulada caynkaasa, waxa uu imtixaanku u socon doonaa muddo 10 cishaa. Iskuulada kale waxay kusoo gabagabayn doonaan muddo 5 cishaa ayay kusoo gabagabayn doonaan. Sideen wada ogsoonnahayna sanad dugsiyeedkii wuu dhammaaday, waa gebagebo. Sida awgeed duruuf timi oo caafimaad ayaa dib u dhigtay in imtixaanadii aynu qaadno sanad dugsiyeedka gebagabadiisii ahaa. Sida awgeed go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bisha 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo. Cabdiraxmaan Roble Cabdillaahi, Cabdiraxmaan Trike, Telefeeshka Caalamiga, Kirsan TV, magaalada Burco.